ciidamada booliska Soomaaliland ayaa gudahaarkiisa ka bilaabay olole u gaar ah dugsiyada waxbarashada ku yaal Hargeysa si dhalinyarada loogu dhiirigeliyo wadaniyada iyo daljacaylka dhanka kalena amaanka kala shaqeeya ciidamada booliska Soomaaliland idinku faarax Umar uu baad ku garaacsateen waxa loo oran jiray xabadi keentay Hargeysa Iskandari may lahayn waan u dagaalanay gowda la naga saaray dhaawac badan baa la noo geystay dabeedna kana lagu furay iskuul kana la furay dowladdu hiya horey ma jirin marka wax weeyaan inuu baalkan iskuulkan yahay iskuul khatar ah ogaada waxa jiri jirtay system of education keenna tacliinteena marka laga sheekeynayo inaga waxa la ino oran jiray British Protectorate Somaliland dalka Soomaalidu degto ayaa shan qaybood ahaa Soomaalidu meelaha ay degto waxa weeyaan inaga waxa la ino oran jiray British Protectorate kuwana inu jaarkan hayna waxa la yiraahdaa French waa Djibouti den French Somaliland wala weynta iyo xamar iyo kuwana waxa la yiraahdaa Soomaaliya Italian Soomaaliya laba gobol oo kale inaga maqlaa mid waxa la yiraahdaa West Somali Galbeed waa halkan imika kililka loo bixiyay qolana waa NFD Northern Frontier District waa NFD waa Kenya qayb inaga mid ah waxaas oo dhan waxa ugu horeeyay inaga oo Soomaaliland inaynu u dagaalano xurriyadda shaqada Soomaalida inay isu yimaadaan dadkii halkan idin joogay waalidiintiina ahaa idinma tusi karaya maalin baan jecelahay inaan kalaaska idinku tuso waxyaaladii meesha soo maray waalidiintiin iyo dadkii ka horreeyay ayaa u dagaalamayay Soomaali waxaan oran jirnay shanto isweeshaday wacnayda calaninay wadaagaanay wanaagsanaa miyaad garanaysaan waxa shantu waa shantii Soomaaliyeed baa la leeyahay aynu baadi doonaynay laakiin tu waxaan dhacay baynu noqonay innaga u dagaalanay aabayaashin maha awoodin baa u dagaalamay 26kii juun 1960kii ayaa ingiriiskii xorriyadeena inaga imisiiyey iska ogolaanay iska soconay dulmi badan baa inagu dhacay waxaynu xaq u lahayn baa laynoo diiday okay waxaasoo dhan ka kaalay maxaa yimid ina siyaad barraayimi 1969kii ayuu yimid afka loo dhacay wax aliyaala wixii ummada ahaa waad maqashaan wixii dee halka ka dhacay soo ma ogidin waxa dhacay meeshan inagu dhacay awooyadiin iyo aabayaashi reer aan laga dilin ciidma leh waxa jiray inama Mareykan iyo Yurub meelaha ka yimid oo loo oran jiray UFO UFO waa dabaysha aroortii dhacda soo maaha magacbay la baxay nimanka UFO la yiraahdo wada graduates iyo mutacallimiin bay ahaayeen dhakhtarka Hargeysa ayay aad uga jiri dhacdan siduu ahaa bilaalayd buu ahaa umushii baa la keenaya markaa taksiila dibadda uga yeeran soonaysa in arleer ku qabaa laga umuliyo wax waliba way nagu dhicin way baabeen dadka sidaas aad turub loo leeyni xamar wixii ka dhacay waad maqashay gasiira meesha leena ma maqashay xaafadii xamar inta la galaa wixii dialectkan wqooyiga ku hadlayay la soo ururiyay gasiira la geeyay baas baa la mariyay dambi may lahayn baayi dambi qutilat isbiraa sabab baa lagu dhintay wixii oo dhan wixii baa isbiirsaday markii loo taag waayay ayaa waxa abuurmay niman mutacallimiina oo qurbaha jooga ayaa ku dhawaaqay jabhadii baa la yiri markaa haw aan babaxdo Itoobiya meel xor ay kaga dhawaaqeen landan bay kaga dhawaaqeen yaa ka mid ahaa ninkii ugu horeeyay waxa loo oran jiray Axmed Jimcaale Sheekh Yuusuf Sheekh Madar waxa ku jiray Xasan Aadan Wadaadiid Xasan Ciise Jaamac Cabdisalaam Yaasiin niman badan dal Maxamed Xaashi Cilmi waa la tagay landan waxa lagu dhawaaqay jabhada la yiraa SNM SNM maxay ka taagan tahay ya Somali National Movement xagga asraarta awliyadana waxay ka taagan tahay sayyiduna wa nabiyuna Muhammad barnaamijkan aan wadno waa maxay community policing siduu u shaqeeyaa faa'iidada laga helayo hadhow markuu shaqeeyo wuxuu yahay intaas aad ifaansiin doonaartay
هرتو وغهرين برنامج كان كوميونيتي بوليسين كلمة كوميونيتي بوليسين وحال هذا بلايسين تبلشدة بلايسين تبلشدة مركا الأولياء واستراتيجيات ليسوا صور دوين أيوه قوة الشغيرة يعني بوليسكا يبلشدو هرتو أرضية واحد وقعتان بوليس هو شغية بلشدة هو شغية إذيك وأرضية معانو كشغينا إلا دو حبراشدين نيكو دقتان نبت قليو إلا دو ماات قرقين نيكا قصو توستن نبت قليو ودكو تيمات دو سكولكين نبت قليو أديكو وانك فكير هين ترو محاكو هالي دونا نبت قليو دربكو قدع دونتا واحد كفكير سيناد قراس كي كابسان تون بلايسين تبلشد روح وقصو بلامي مركي ووهو الرئيسي نير ليدار رب بتبيل أيا فكرة دن ايديا دا ديفلوب قريي مركا نكاسي نين انجريس ابوها مركا فكرة داس واحي هاي 1829 بهد مركي وفكرة دن ديفلوب قريي اذوكو 1960 ايا اللوغة هذي فايدة اللي هذي مركاسي هو دم بضاني لقاتين او دم بضان وكلا دوكي اذو استعمالين مركا ان تاريخهان ارتو هالكي قتي مالكاسي هيد هذا بس دائما وش قيس بلايسين تبلشدو بلايسين تبلشدو وحويان وبلايسكي يبلشدي وقعما اسقبصدي اياما افوت دي نقصو هيا ايصو صعدة وحي كبيغن يهين سند قورة دي صدحية صدنات ايكسو وريكتي مالنتي حرنما دينا اي ندب ولسو نقر waxaa ay maalintaasi inooga baahan tahay in amaankeeda aynu adkayno oo aad iyo aad aynu adkayno oo ay dhalinyaradiina iyo shacabka weynaheena iyo ciidanka bulaysku ay gacanta isqabsadaan maalintaas waa maalin qiimo leh cadaw aad iyo aad iyo aad u tir badan ayaa soo eegaya oo aad iyo aad uga xun qiimaha maalintaasi ay leedahay sharafta ay leedahay qaabka aynu u xusayno aad iyo aad uga xun taa macnaheedu waxa weeye inaynu kaga hortagno in aynu inagu bulsho ahaan gacmaha isqabsano oo ciidanka nabadgelyada iyo shacabkoodu ay wada shaqeeyaan waddankan innaga leh waddankan innaga leh waddan walba waxa ilaashada cidda u dhalatay ee leh ayaa ilaashata waxa laynooga baahan yahay wax kasta oo aad aragto oo aad ka shakido in nabadgelyo dahra ay wadaan in aad si toos ah ula soo xidhiidhaan ciidanka amniga halka idinku sokeysa cid kasta oo aad u dareentaan in ay ku lug leeyihiin falal nabadgelyo darro idinka ayaa ah kuwii waddanka lahaa waxaan idiin sheegayaa intiinani hor fadhida waxaa ku jira madaxweynihii berri toole waxaa ku jira wasiiradii waxaa ku jira golayaashii baarlamaanka waxa kale oo ku jira saraakiishiisa sare ee hoggaaminaysay berri toole ciidamada dalka annagu waan dib u simaynaa idinkaa la rabaa inaydu waddankan dhaxalkiisa yeelataan maalintaasi qiimaha leh waxaa ku soo dhowaynaysaan gacmo furan qof kasta oo idinka midi ama bulshada reer somalilani laba qof inuu noqdaa la doonayaa laba qof qof amnigii ilaaliyo indhuhu furayiin iyo qof dabaaldega labadaba waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo maalmahaasi aynu leenahay munaasabadda baabuur bay soo kaxaystaan baabuurtaasi si taxadir darro ah ayaa loo raacaa oo ayaan darro boqol qof baynu ku weynay marka hore qof walba naftaada ilaali gaadhi yar oo fitisa oo waxaad arkaysaa
شن إيه تبان أفسد دش على لو سارية باقدها لو سارية وهو قص عضان وطايره أفولو بك التحدر مركو هر النفط هذا إلالي مركو ضمبنا صاحب بلا نفطو ده إلالي waxaan isla garanay tiimka iyagana oo ah tiim u xil saaran programka community policing ka inaan uga faa'iideysano een waqtigay marka lagu jiro ah diyaar garowga xuska sanad guurada 37aad ee maalinta madaxbanaanida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in aan idin ku nimaadno maanta wacyigelin ku saabsan maalintaas sidii aan u xusi lahayn ee sidii aan amnigeena u ilaashan lahayn anigu markaan u soo kacay waxa weeyaan mar wacyigelinow wadan kasta asadkiisa ama raasamaalka ugu mudan uu haystaa waa dhalinyarada dhalinyaraduna idinka weeyaan mustaqbalkii barri baa tihiin sida sarkaal cabdixasiis uu horay idinku sheegay dhamaantiin een ma noqonaysaa laakiin waxa idinku jira madaxdii barri toole wadankan madaxdii barri toole wadankan ayaa laga yaabaa inaan hortayda fadhidaan waana macquul markii aan yaraay wax baranayay waxaan ahaa ciyaal mahad macallin kamida macallimiintii wixii baraysay oo Cabdikariin la yiraahdo wuxuu joogaa hadda Ingiriiska ayaa wuxuu igu yiri in galaaskaygii ayuu maalinna waaniyay dabadeedna wuxuu yiri intiina horta aamusa buu nooga taag waayo dhalinyaradu markay yar tahay oo waliba dee dhalinyaro baanan ahayn caruur baan ahayn 4-5 meelahaas aan ahayn markii dambe wuuna kala yara kicikiciyey wuu seatinkii buu noo kala bedbedelay dabeedna kelmad aanan weliga ilaawin buu nagu yidhi hablaanu hayn hablihii qaar baa waxay diideen inay kala yara kacaan dabeedna wuxuu yidhi sidaa maanta isu dooranaysaan ay isu ag fadhidaan maalin dhow ma ahaan doontaan mustaqbal baa leedihiin waa kad gudbi doontaan dugsigan dugsi sare u gudbi doontaan dabeedna mustaqbalkiinni ayaa waajihi doontaan intiina ay hor fadhida qofba waxbu noqon doona marka waxaan doonayaa in aan midixay xasuusiyo value-giinana garataan oo inaad tihiin raasamaalkii dalka 18ka May waa maalinta dubula soo noqoshada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland maalintan dhiig baa loo hura halgan dheer buu ahaa oo dhiig badan u daatay dhiiggaasi wuxuu u daatay inaynu maanta wax baranno oo maanta anigu waan idin hor taaganahay anoo jaranjaradan ka soo gudbay wax soo bartay nabadgelyo waddankaygii ku shaqeysanaya ka mid ah ciidankii jamhuuriyadda Soomaaliland ee booliska sidaasi la mid ah ayaa idinka laftigiina waa waddan la idin sii baneeyey waa maalin qaaliya sidaasi la mid ah iskuulkan maanta dhigataan ee Faarax Hoomaad waa iskuulka mudan dugsiyada sare ee Soomaaliland oo dhan ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex waa iskuulkii ugu horeeyay la dhiso ee dugsi sare ah intii ka horeysay 1967-kii Camuud iyo dugsiga Sheekh ayaa waxbarasho loo tagay waa dugsiga ugu horeeyay sida uu sheegay sarkaalkii ugu horeeyay hal dhalinyaro hal qof oo dhalinyaro baa u nafwaayay isaga laftigiisa dhiig baa u daatay dugsigan nasiib baa leedin marka value-guna laba goor way inaad ogaataan dhalinyarada inaad tihiin mustaqbalkii barri toole madaxdii barri toole value-ga kale labaad aad haysataan waxa weeyaan iskuul qaaliya ayaa nasiib u yeelatay iskuulka waxaa loogu magac daray Faarax Oomar Ileeye wuxuu ahaa mujaahid weyn oo run ahaantii in juhdiga ama mujaahidnimada nimba waxba u geliya nin dhiiggu u shubaayo qoriga u qaataa wuxuu ahaa nin aqoonyahana oo ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreysay dalka dibaddiisa waxbarasho ka heshay gaar ahaan dalka UK oo Ingiriiska wax ku soo bartay lawyer ahaa halgankiisiina wuxuu kaga duwanaa halgamada halganka ama mujaahidnimadiisa waxay kaga duwanayd inuu qalinka ku dagaalamayay wuxuu Soomaaliland ugu suntan yahay ugu jira halka uu dalka Hindiya ugu jiro Mahatma Gandhi qalinku dagaalan buu ahaa qalinku dagaalankii uun baan doonaynaa maadaama idinkuna nasiib u yeelateen inaa maanta iskuulkan Faarax Oomar tihiin ardaydiisii halkii uu ka galay inaa ka gashaan maalintan inagu soo fool kale ee 18ka May maalintani waa maalin taargetu ah dad badan oo cadow ah oo aan jeclayn madaxbanaanideenna
oo aan jicleen horumarkeena waa maalin cadaw badan indhaha inagu soo hayo waa maalin tala rabo dhamaanteen inaan boolis wada noqono oo inaan dhayeelano observation badan aynu sameeyno ka waxa la idin ka rabaa laba shay respect idinka dhexdiinu ay soo respectiba istixgalisaan ixtiraam qof kasto inaga mid ah gaar ahaan dhalinyaradu waa dad energy badan ku jiro waa dadka ugu xabaasabda badan maalinta iyenta ka horeysaba dabaaldega maxaan ku dhahdaa calaamada qaata xamaasada iyo energyga dhalinyaranimada idinka buuxa yaanu isu bedelin fowdo inaga fool xumeysa maalinteena qaranimo marka waxa la idinka baahan yahay inaa hoggaansanaan law abiding hoggaansanaan inaa la timaadaan ciidamada dhammaan maalinta way shaqeeyaan kuma koobnaanayso shaqadu ciidanka booliska laakiin ciidanka booliska amniga wuxuu saaran dalka gudihiisa balse way xoojiyaan ciidamada oo dhan ciidamada shaqeynaya maalinta ay amniga sugaya inay u hoggaansanaataan aan respect sameeyaan maadaama idinku tihiin dhalinyarada waxbaratay aqoontii ardaydi dugsiyada aatiin waxaan arkayay arday iyo macalinkoodii oo galaaskii ku jira calankii sita waxaan arkayay dhalinyaradii oo kooxa kooxaysu raacaysa oo dalkii meelo badan oo la aqoonin innaga iyo dad adduunaha kalaba bartay sida ayaa si ka sii wanaagsan oo ka amni badan oo ka xasiloon ayaan idinka rajaynaynaa inaad noola dabaaldegtaan noola ilaalisaan amniga insha allahu maalinta anoo ka faa'iidaysanayana iyadii oo qadina waxaan idin leeyahay happy 18 May dhammaantiin.